الحمد لله على نعمائه وشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، خطبة دي تنكور رسوح أن قصها هذا اللي قبيالة دا هي حمان تيدا هي هالكو إسلام كو سكتاري وحوالو إسلام كو حاران تنما يبا بديل بولايا وحبوك بدلا وحا إسكتايا وحا يالا هذا يدو من هي هيدو لدي دي شيء مأمور كاهي اللي نفري أيا وحيتا الأخوة في الدين وفي الإيمان إلى يدتك كو ولا لوبان دينت إسلامك يا رمينت الله سبحانه وتعالى وموضوع مرك إن ما أنت كو رمينه تذكر قاركودا يوران كران ملاوح خيالي هون شريب باب الله هضيا يا رين كان السيدي أبوه رجالي كرا سيدي نوه رجالين إنه يا وحي نقاشنا إنه والله إنه فري لكن والله مهوران وحانو كترجمه يا شريتان كإيمان كين ولكن إنما لا صومان تياراته وحبدا لقو بدا شيء ودد كينا أنفعي وايكو هلاك سمين سيدي نوغا هضلي ناوحا وينا ورقضابين إنو حكات المالنو مفهوم الأخوة أو معنى الأخوة في الإسلام معناها ولكن إنما ذا الشيء يا محوية إسلام كدحديسة فضل التآخي في الله يا إن تدكوا إلى هاي الدرادي أولى لوبان أما يسقوا أكثر صدان أما يسكوا شعلان دين تين فضل إيو قيمة هي وناك وشاكتي وحقوق وواجبات يا قلب كصد حاضر أتالا إسكما شاكتي وني حقوق ولا هرقلية مركز حقيقة نقطة يا قلب ككلام محاذير في طريق الأخوة ولكن ماذا وحيابه برين كرا عقبات كن نقن كرا لقد ديجيو يا الأخوة نماذج الأخوة عند السلف ولكن ماذا تصال يا شيء إلى هاي تذكر صالحين تهان رش كتر شمي سين وجود ينكرنا يا قواعد التعامل مع المخالف تذكر ولا لا يتوحسكو خلافان سوا حلل الهاين أنت وقت يقول نوجا قارئ نوجا دارين هينين إن شاء الله تعالى هتاي دراتنا لو كده جدنا مواضيع لا نوركا أيه إنه إسكتل تاجي دنا وحسي إنه فكرة يوعي قالين وجا قادم مركوها الرئيسة ولا تمدنا إنه كهذا إنه الإسلام كان وشجع وحوي هي امتداد لمحبة الله تعالى وتوحيده جعل كي إلهي أي نوقب نبي نسيتي دينا وإنه قارسينينا عد يسقو تعليه وهذا إلهي تعرفشه واحد تعلانا يسعد تعليه واحد نعى يسعد يسقو نعى رب سبحانه وتعالى وكان تعايل كذا إلهي تعرفشه واحد كترجمة يوت المامة يا تدكو يسقو تعلايا أو ليدي سهينا تعلاته مركوات تعايل كي إلهي أو أي نسيكو تبينا ينوي إنما المؤمنون إخوة سائل هؤلاء سبحانه وتعالى دتك إيمانك له إيمانك وذا سوى لا لكيه أرمينتي إلهي الأخوة الإيمانية أركب معنى هذا الشيء يوحى ويان وطريق تعمير الأرض وتحرير الإنسان ونشر الخير والعدل بالأرض ودتك إنا يسوك هاشران دينت إلهي سيدي لوغه رجل لها دلك إلهي يضدك أنا لغا حرين أيوم عند إلهي كدويس كاددك يو إسكاشد أو أدون كان إنو كنا الله إسلاحي سيها غا تنتي سيه هرومر انتي سيه ولا لوبة حلقا سارانا رسوشة إلهي وفصادر أي أسيك لها دي لورد غوالا تنما داس هي فوق كل العصبات الأرضية waxaan qaanta lagu walaalobo ama la isku bahaysto way ka sareysa hadii ay tahay qabyaalada inuu walaalnay inuu ordeyno hadii ay tahay xuduuda iyo wadamada lagu walaalobo iyo hadii ay tahay maslaxad iyo xisbiga iyo dawlad waxa soo dhaway ka sareysa waa walaalnimo la isugu qoro waxaan inta kale la isugu qorin waa walaaltinimo aan ku eegayn أدون كوكليا إلى آخرة تحن ولا يسوي شفاعة قاضو ولا الكاغا
iimaan iyo islaamnimo ku walaalatiin wuxuu kuu quuri karaa waxaan intaa kale kuu quuri karayn. Waana arrin dhaba weeyaano qofka waxa laga yaaba casrigan aynu joogno dad badan inay ka cabanayaan mid waliba ka xigtadiisa uu ka cabanayo oo uu sugo un maalinta la dilo un magtiisa oo markaasuna ay qubanaha usoo fadhiistaan tolkiisi oo ay yidhaahdaan wixii laga helay noo qaybiya oo agoontiiba ku qabsadaa. Laakiin haddii isaga cudur ku dhaco waxaynu aragnay iyadoo la leeyahay da qofkani tol buu leeyahay magtiisa soo doonan jiray, war masaajka uga qaadhaama, war hebel kalsar baa ku dhacay, war hebel dhakhtar baa la geynayaa, oo dadka walaalihiisa masaajidka la jooga tobanaan kun oo dollar ay ka bixinayaan iyagoo tolkiisiina halkaa ay joogaan, maxay uga hadheen? Waxaynu ku tilmaamaynaa taasoo aynu ku caddaynaynaa dhibkii adduunyada markay walaalahaa kugu yimaadeen ka aakhira iyo shafaacadana waxaa kugu imanaya un dadka iimaanka iyo islaamnimada ku walaalowdeen. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, dadka adduunkii wada socdee saaxiibba ahaa cadow bay isu yihiin maalinta qiyaamaha, dadkii iimaan iyo alla ka cabsi ku wada socday mooyaane. Macnihii quwadu waa kaa ballaadhan ee aynu doonayno ka maanta shaydaanku waxayisiinaya inaan ku bedelo oo aynu dib u soo noolayno waa ku rasuulku ku walaalayay sala allahu calayhi wasalam bayna alansaari waalmuhaajiriin, walaalihii ka soo barakacay gaaladu ka soo eriyeen maka iyo walaalihii sii deganaa madiina ee ay wadaageen dalkoodii iyo dunyadoodiiba, sidaana dowladdii islaamka ay ku dhiseen, sidaana caalamka ay ku xoreeyeen. Intaa markaynu kaga soo gudubno sida loo fahmayo walaaltinimada, fadli bay leedahay walaaltinimadaas. Fadli islaamku uu sheegay oo ah waxa aynu ka faa'iidayno oo ah wax weynoo lagu yididiisho oo kuu kasbi karo kuu keeni kara sacaadada iyo liibaanta adduun iyo aakhiraba. Fadligaa waxaa ka mida waa nicma ilaahay uu bixiyo subxaanahu watacaala waxyaabaha adduunyada lagu helo iyo aakhiraba waa inaad walaalo wanaagsan hesho. Oo awliyada ilaahay markuu aakhira ku janaynayo waxyaabaha uu jannadooda iyo nicmadooda iyo baraadhahooda ku xuso waxaa ka mid ah inay halkaa ku wada farxayaan jannada oo noloshooda iyo raaxadooda ay qayb ka tahay dad walaalahooda oo adduunkii ay iimaanka ku soo walaalahaayeen ee maantana jannada ku wada jiraan inay wada raaxaysanayaan. ilaahayna markuu ka waramay aayaadka aynu akhriyaynay khudbadda hore waxa uu wadkuruu nicmat allaahi calaykum, nicmadu ilaahay idin siiyey xusa oo ku mahadnaqa. markii jaahiliyadii ku jirteen col ba ahaydeen, colaaddii ilaahay wuxuu idinku bedelay nicmadii iimaanka, taasay markaa isku barbar galeen asxaabadu inana aynu kaga dayanayna. fadliga waxaa ka mid a waa hiya dariiqun limaxabati illaahi tacaala, waa waxa ilaahay uu nagu jeclaanayo. qabyaaladda iyo naxliga leedahayna ilaahay uu nagu nacayaa iyo kooxaysiga kale kala duduwan alla daraaddii dadku markay isu jeclaadaan ilaahay baa kugu jeclaanaya. waxaynu u soconnaana waxa weeye inaynu ilaahay jeclaano oo isaguna uuna jeclaado. jacaylka ilaahay waa hadafka aynu u noolahayba iyo inaynu isaga raalli gelino. nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa xadiid saxiixa oo imaamu muslim saxiixiisa ku sugan, nin baa safar buu galay oo uu socdaalay, markuu jidka sii marayo ayuu ilaahay malag u soo diray, malag dhan baa safar u soo galay keligii, xaggee tegaysaa buu, waxaan tegayaa buu yidhi magaaladaasaa ninaanu saaxiib nahoo diintaanu walaalo ku nahay ayaan soo booqanayaa, wax kale miyaad u tegaysaa? maya wax kale miyaydin ka dhexeeyaan? maya waa wax dadka iskaga adag inta badan. arrimaha inagu adag bay ka mid tahay ziyaaratul akhi inaynu samayno, mid aynu tolnay waynu tegi karnaa, mid aynu shuraakanay waynu tegi karnaa, safar dalxiis waynu geli karnaa, waxaasi way iska badan yihin. laakiin inuu qofku socdaalo u yidhaa hebel baan ilaahay daraaddii u soo booqanaya casriga waa wax naadira, siday naadir u tahay inaad gaadhiga kaxaysta ama lugaysaa tira xabaalaan soo booqanaya ama qof bukaan soo eegaya. arrimaha adaga cajiibkaa weeye ee casrigan mashaakilkiisu uu inaga hor joogsaday. malagii ninkii uu la hadlayo waxa uu yidhi waxaad ogaataa anigu waxaan ahay rasuul ilaahay uu kuu soo diray ama malag lasoo diray, ilaa rasuul waa ciddii lasoo dira un in ninkaa isaga ahayd ilaahay daraaddii u jeclaatay, allana wuxuu kuu jeclaaday isaga daraaddii, macnaha sidaad maadaama isaga ilaahay daraaddii aada u jeclaatay ilaahayna waa ku jeclaaday. bushaaradaasaa la siiyey oo malaga loo soo diray, kol haddii ilaahay uu ku jeclaadana darajo aada iyo aada u weyn ayaad gaadha waa horumartay. fadliga iyo faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah
dadka ilaahay daraaddii isu jecelay waa fii dilli alcarsh aw fii dilli araxmaani yowma alqiyaama fii dilli illaah, ilaahay hadhkiisay harsanayaan maalinta qiyaamaha. warajulaani taxaaba fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, toddobada qof ee ilaahay maalinta qiyaamaha hadhkiisa u hadhaynaya waxaa ka mid a labo qof oo ilaahay daraaddii isu jeclaaday oo ku kulmay oo ku kala tegey, macnaha adduun iyo aakhiro saa ugu kala tegey. harka ilaahay bay harsanayaan, waa maalin dadkuba hadh waayeen oo ay kadeeday yihiin oo dhidid badani ka shubmayo. faa-iidooyinka waxaa ka mid a manaasil almutaakhiina fi llaahi yaqbituhu alambiyaa washuhadaa, darajooyinka ilaahay uu dhigay dadka alla daraaddiisu jecel iyo jannada halka la geeyey waxba kamanaya oo majeeranaya oo jeclaysanaya, ambiyadii ilaahay iyo shuhaadadii. ambiyada waa la garanaya khalqiga ilaahay kuwii fadli badnaa bay ahaayeen, shuhaadaduna dadkii naf iyo maalba quuray bay ahaayeen, wixii agtooda ugu qaalisanaad cidiba quuri karayne. sidaana wax caddeeyey xadiid xasana oo abi daawuud ku sugan iyo kutub kaleba oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waxa uu nebigu leeyahy ina min cibaadi illaahi la unaasan laysuu hum biambiyaa walaa shuhadaa yaqbituhum alambiyaau waashuhadaa hum qawmun taxaabaw aw taxaabuu biruuxi illaahi calaa gayri alxaraam calaa gayri arxaam calaa macna xadiid. addoommaha ilaahay waxaa ka mid a dad ay kamanayaan oo kor ay u eegayaan oo ay jeclaysanayaan nebiyada ilaahay iyo dadkii dagaalka gaalada ku shahiyay. riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaameen xadiidku dariiqooyin kala duwan buu ku soo arooreen, nin reer miyaba halkaa ka kacay oo habkuu u soo dhigay nebigu iyo waxa uu ku jeegay jeclaysto wuxuu ku sheegay buu jeclaystoo markaasaa wuxuu yihi bal hadda noo sifee oo noo tilmaam oo noo cadcaddee ereyo noocaasa buu ku celceliyey. markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu dhoosha caddeeyey oo maaragtay uu soo dhoweeyey ninkaas sida ugu farxay ayaa waxa uhi waa qolyo isku jeclaaday ilaahay daraaddii iyaga oo tolnimo kale iyo qaraabo kale aanay jirin. wax aad iyo aada u cajiiba wey. arrinta shanaad ee fadliga walaaltinimadaas ay leedahay waxa weeye waa dariiqu lixalaawati aliimaani waistikmaali curaah, iimaankeennu waxyaabaha uu ku dhammaystirmayo wey, oo iimaanku qabyaaladda iyo kooxaysiga iyo waxyaabaha kalena wuu ku qoonmaa diinin la ysku jeclaaday iyo alla daraaddiina wuu ku dhammaystirmaa. in iimaankaagu uu dhammaystiran yahayna wax weyn weeye oo runtii ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. nebigu waxa uhi halaaun man kunna fiihi wajada xalaawat aliimaan, saddex arrimood qofka laga helay macaankii iimaanku helay waxaa ka mid ahaa inuu qofka uu jeclaanayo ilaahay daraaddii u jeclaado, saasuu caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. waxyaabaha daba caddaynaya arrintaa iyo arrintani inay jirto oo ay naga dhab tahay waxaa ka mid ah waajibaadka diiniga ee walaalaha ka dhexeeya ee dadka islaam iyo iimaan ku walaaloobay ka dhexeeya inaynu hirgelinno, naftuna way ka soo taagan tahay iyo shaydaanka ku hareeraysaniye inaynu jiidhno oo aynu qasabno aynu nafteen ogolaysiino. marka hore waad ku celcelinaysaa, caadaad uga dhigaysaa, kadibna way la qabsanaysa. waxaa ka mid a qofka markaynu jeclaanayno waxaynu ku jeclaanayaa iimaanka daraaddii horaba aynu usoo sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii inaga ku dhaqmayna laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janna ma gelaysaan buu ilaa aymaan yeelashaan ilaa aymaan yeelataan walaa tu'minuu xataa taxaabuu, ilaa isjeclaataan oo cadaawadda iska daysaan dhexdiinaana iimaankaasi jiri maayo. xadiidkii muslim waxa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam arrintaasi si ay usii xoogaysato, qofku haddii uu qof kale alla daraaddii u jeclaaday inuu u sheego oo taasina waxay keenaysaa inuu isaguna u han weynaado oo uu yidhaahdo ma ilaahay daraaddii baad i jeceshahay, wa ana uxibuka fillaah alladii axbabtanii fiih, ilaaha daraaddii jeclaatay baan aniguna kuu jeclahay, halkaasaa laga jaanqaadaya. waxaa ka mid a waajibaadkaas iyo xuquuqda almuwaasaat wa xusnu suxbati waalcishra, la dhaqanka wanaagsan ee qofku walaalkii uu la dhaqmayo wixii uu isagu jeclaa in lagula dhaqmo. waxaa ka mid a wujuubu alcataa'i bilfadli, wixii dheeraada inuu walaalihiisa siiyo sida baadkii dheeraadka ahaa iyo biyihii iyo sooriyadii martigelyadii iyo waxyaabahaas. waxaa ka mid a tiibu lkalaami wa bashaashat lwaji wa raddu salaam, waa xuquuqdii aan gaalada iyo islaam ka dhexayn laakiin islaamka dhexdiisuun ka dhexaysay, hadalka wanaagsan iyo wejiga furan
iyo salaamta qofkii aada salaamayso hadduu ku salaamayna aada ka qaadayso ta horena waa sunne ta dambena waa waajib iyo macruuf iyo samafal oo dhan laa taxqiranna min almacruufi shay-an buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam wax macruufada ha yaraysan waxaa ka mid a khafdulljanaax dadka in loo dabacsanaado oo mar kasta oo qofku walaalihiisa muslimiinta u dabacsan yahay ilaahay baa kor u qaadaya oo cisi siinaya ee dulli iyo daciifnimo kalama kulmaya waxaa ka mid ah shafaacatu assacyu bishafaacati alxasana ergada wanaagsan ee dadka u kala ergeynaya jaarka iyo xigtada iyo qabaa-ilka iyo dadka iskhilaafay had iyo jeer neerfahayna shaqaynaya ama qaybtayna shaqaynaysa inay u badato ka ergeynta wanaagsan ama qofkii qof wax ka doona in isagana loo ergeeyo oo la yidhaahdo hebel waxaasu xaq u leeyahay si man yashfac shafaacatan xasanata yakun lahu nasiibun minha qofku hadduu erge wanaagsan galo calafkiisu ku leeyahay ajrigiisa baa ilaahay wey waxaa ka mid a nusratu alikhwaani almadlumiin dadka laga gardaran yahay ama gaal ha ka gardaraado ama islaam ha ka gardaraado in la isbarbartaago oo loo hiiliyo wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr ilaahay baa wuxuu leeyay dadkaasi hadday gargaar idin weydiistaan alla daraaddii idinkuna u hiiliya waajibaad ijtimaaciya isaguna iyaguna jira bulshada dhexdeeda waajibaadkaa waxaa ka mid a qabuulu alhadiyati waistixbaabu alithaaba in hadiyadda qofka ku siiya aanad ku rafidine laakiin aan macnaha ku celinin aad ka aqbasho adiguna ka jawaabto wixaad helaysa aada u siiso haddaanad helayna aada u ducayso ijaabatu dacwa qofkii marka uu casuumad kuugu yeedho iyo sooriyo isagoo kuu hanweyno ku maamuusay inaad aqbasho xataa aada soo manaatibba oo soonkiina aada jebiso haddii isaga ay taasi raalli gelinaysoon raalli ku noqonay waa soonkii sunnaha aha faralkii maaha waxaa ka mid a satru inaad asturto marka ay maradu ka dhacdo ama uu sibirraxdo qof dhulbi-isa oo caadaysta ah oo dadkiiyo dalka kharibaya haddaanu ahayn ee nin weyn ama qof mas-uulaho ama qof wanaagsanoo mar sibirraxda uu yahay inaan microscope iyo weynaysa la saarin ceebtiisa sida gaalada u kala faa'idaystaane la yska dhaafo ila hadafku waxa weeye qofkan in la hanuuniyo la asturo in la fadexadeeyo maaha waxaa ka mid a waa arrimaha ijtimaaciga tashmiitu alcaadis waxaan agteenna miisaanba ka lahayn laakiin axaadiista saxiixa nabigu ay adkaysay qofkan hindhisa inaad u ducayso alxamdu lilaahi buu leeyay yarxamuka allah isaguna yahdiika allah saasaa la ysgu wada ducaynaya waa dad isla jaan qaadayo oon isku foognayn waxaa ka mid a ixsaanu dhanni wa salaamatu sadr in dadku qofbaka kale uu malo wanaagsan ka malayso wax wanaagsan haddii wax ka dhacaan laba dhinac buu leeyahay dhinac xun iyo dhinac wanaagsan dhinaca wanaagsan laga malaysto oo aan dhinaca xun loo eegin oo la odhanin ma saasay yeeleen ma sidaasuu yidhi weligood bayse ahaan jireen sidaasu u jeedaa waa laga dhexhadlaya annagaa ogeyn tuhmaadaha faraha badan ee naxliga ku salaysan aynu ka dayno aynu ihaa lacala lacala waxaa laga yaabaa inuu saa u jeeday waxaa laga yaabaa inaanu uba kasin waxaa laga yaaba inaynu u cudurdaari karno qofkii oo nin shaaciraa wuxuu ihi wacaynu ridda can kulli caynin kaliilatun kamaa anna cayna sukhti tubdi lmasaawiya qofka aada ka raalli tahay ceybtiisa ishaadu way ka dulboodaa qofka aada u caraysan tahayna wax kasta oo ka dhaca waa indhahaagu way soo jiidanayaanoo waad weynaynaysaa waxaa ka mid a waxyaaba inaguba yaroo adducaau lilikhwaan dadku markay kala maqan yihin inay isu duceeyaan rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa qofka walaalkii oo maqan waa muslimiinta maanta la dhibaya caalamka jooga waa ehelkeenna waa asxaabteenna waa dadka macaarifteenna ummadda islaamka meel kastoo joogaan inaad ducadu maxay ku yeelaysa makaadh baad u goosanaysa aad lacag ka bixinayso ilaahay oo aniga iyo walaalahayga muslimiinta ee meel kasta jooga ee cuduran ee dhiban ee ilaahay ow u fudaydi oo dhibka ka dulqaad oo caafimaad inta sadska leeda wax kaaga baxayaaba ma jiro idan taasi hanweynaanna way tilmaamaysaa inaad ku fikiraysa walaalahaagana way tilmaamaysaa ood la dareen tahay waxaanaad ku helaysaa malagu inuu kuu duceeyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay qofku markuu walaalkiisii ka maqnaaye diinta ay ku walaal ahaayeen u duceeyo malag baa wuxuu leeyahay aamiin walaka bimidl allaha kaa aqbalo adiguna waxaad leedahay inta aad ugu ducaysa in la eg ducada malaguna waxaa la hubaa
إن إلهي كو أقبل يواي إلهي بصادري ملك ما يره وحان إلهي أقولين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون بركد على سنوات مستجاب ملك وكود عيسى أتات فرصة وهشوا هضيعنا ذو الدعاء هذا إله وكنسي إله وكنسي إله وكنسي أولي بعد سي كابتن الدنيا أنا كسي كابتن تأكد ده وحين بري إن الدعاء ذي كوكو كابن والدنيا ذا كوكو كابن أيرا رفني اللي سنو كل عليدة دعاء ذي بركة حل الدنيا الدعاء عام نقطة الدنيا آخرة هذه هي الكاجي أنت كوكو حيراني يا أمضى إسلام خبا تاسع مركا وناجي دنوية هذا قناة كسيها ليس شرفت أي قيمها بدن هي الدعاء خطبة الدمين ولما يستر إن شاء الله النماذج كإياه تصالياش إياه وحي كلاكو سيحي رب بابكن سيأي نمركا أنا يددكو قد دالين موضوعنا ومارتان ونقول دارا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وأقم